உமலிலன் விடிடிமா بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بقى مهدله قوبتن برواقضة بستانة بضن بيها بضن دد كدنا طبعتين يهير تعبك بضن قريين إلهي ما تسوكوين كيري ee sidoo wacan ugu soo riyeeyay gobolnimada aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa degmada Bakisaal ay noo sheegay intaas oo khayraad ay leedahay horumarin bay u baahan tahay horumarintu waxay ku beenaysaa marka hore nabad iyo dadaal iyo aqoon iyo ismaqal intaas ayaa horumarka keenaysa waana intay Soomaaliland u baahan tahay insha Allahu sidaa uu sheegay gudoomiyuhu talaabooyin waa la qaaday wax waa la qabtay maalin walbana qabyo way jiraysaa inta daba mustaqbalkana dadaal badan baynu u geli sidii degmada khayraadkeeda looga faa'iideysan lahaa ee Soomaaliland oo dhib uga faa'iideysan lahayd waayo inta aad sheegtay Soomaaliland dhib gaaraysa hadday biyo tahay hadday khudaar tahay hadday macdan tahay hadday xoolo tahay nina korkiisa biyo kama dhowro wixii horumara baki loo qabanayo iyo degmooyin kale Soomaaliland guud ahaanba waxba ka akhrinayna dalkeena inagoo dhammaanteen gacmaha haysana maanta anaga halkan waxa noo odayay intii socotay madaxweyne ku xigeenka waa diyaad baan ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta iyo sooriyada iyo dadaalka dad iyo maartay rag iyo dumar iyo caruur iyo carruurba aad dadaalaysaan inaad soo dhaweysaan aad baan ka mahadnaqaynaa aad iyo aad u mahadsantihiin ilaahayna barakeeyo dhammaanteen.